magaaladan Caarigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa qaybta dhalinyarada levelka qaranka madaxiisa walaalkay Najax. Waxaan u mahadnaqayaa intiina halkan iskugu timid caawa. Waan filayaa inaad ka wakiiltihiin dadka waxbartay amba waxbarashay imika bartanka ugu jira magaalada iyo regionka Sanaag ku nool. Halkaa haddaan kelmad ku daro, dadku waxbarasho waa laga hadlaa goor walba, waa waxna bini aadamka u baahan yahay. Laakiin laba amuurood ayay waxbarashadu ku fadhida. Waddankii labadaa midna aan hayn waa waddan curyaana oo aan dhaqaaqi karin. Marka barashada lasoo duubay, lasoo shiilo, waa laba amuurood. Two things. Kow, in ay barashadu waxbarashadu tahay meel uu ra'yigu ka soo baxo, ideas, ra'yigu uu ka soo baxo. Mikrofoonka aan ku hadlayaa ra'yi buu ahaa. It was an idea. Televisionka kamaradiisa iyo laydhkiisaasu, it was an idea. Ra'yi ayaa ahayd intaanay noqon nal amba microphone. Soo aad garanaysaan, muraayadaha aan gashanahay ra'yi bay ahaayeen. Waxaa jirtay waqti muraayada aanay jiri jirin, waligaaba indhuhu waa ku yaraadaan oo indhahuyaanad waxbada arka, laakiin muraayada may jirin. If you just study the history of eyewear. Marka wax walba waxay ka bilaabmaan ra'yi. Baabuurku waa ra'yi, light triggers waa ra'yi, kursigu waa ra'yi. Everything you see in life is based on a concept, ra'yi. Marka waxbarashada halka ugu horeysa waxa weeye meesha iliishii galbeedda, waxaan filayaa dad rebaritiin inaad taqaanaan, laakiin galbeedka caan weeye iliishu waa halka biyuhu ka soo baxaan, halka biyuhu ka soo dad webi eegeyso, halka biyuhu ka soo baxaan. Ra'yigu waxa weeye halka ay ka soo baxda ummadda maskaxdeeda iyo caqligeegu siduu u shaqeynay. Marka waxbarashada halka ugu horeysa waxa weeye ra'yi soo baxay. Jaamacadu wax kale maaha, waxa weeye institutions of ideas, waa halka ra'yigu ka soo baxo. Amba chemistry baro, amba physics baro, amba baro political science, economics, history, literature, you name it, waa ra'yi. Concepts baa halkaa ka soo baxay. So electricity is a concept, may jiri jiri. Taas waa waxbarashada labaad. Waxa weeye farsamo, ideas and technique. De ra'yigii haddee la keeno, ra'yigii waa in loo rogaa, waxa la isticmaali karo waa in loo rogo. So the idea of kursi, de waa in lagu fadhiisto oo qofkaa xajin karo, unu marka lagu fadhiisto jabayn ambaanu liicayn ambaanu hore u gaboobayn, waa inuu noqda faa'iidadeedii waa in ay noqoto mid gacanaysan oo gacan wax lagaga qabto. Technique, ideas and technique. Waxaan aqoon lagu sheegaya intaasay ku soo ururaysa. Waddankii aan lahayn meel ay ka soo ra'yigu ka soo baxo, waddankii aan lahayn ra'yiga ka soo baxa in farsamo loo rogo, ma dhaqaaqi karay. It can't move, period. Soo hadda maydan gal. Marka haddaad tihiin dhalinyaradii degmadan wax u baratay iyo waddanka Somaliland, de waxaa laydinka filayaa inaad ra'yina dejisaan, ra'yigana aad farsamo ka dhigtaan, faa'iido keenta aad ka dhigtaan. Okay? Markaasaad noqonaysaan dad waxbartay. Haddaydan ra'yi keenayn, laakiin aad itidaahdo 3 degree baan sitaayo, intaasoo master iyo intaasoo BA iyo intaasoo PhD, waxaasaan sitaa, laakiin anad ra'yi keenayn, aqoontaada wax badan baa ka dhiman, inteeda badanna waad oo ceel engegan weyn. You have to produce. Marka library-gani ma jirayo, jaamacaddiina jaamacadaad ka soo baxdeen, de library-gu ma jirayo, haddaanay ahayn meel lagu ururiyay ra'yiyadii adduunyada ka soo baxay, kuwa gaboobay oo 3,000 sannadood yaalay oo weli faa'iido leh, iyo kuwa maanta la dhalinayo.
library hadda inta ka saarto waa daar marar un bay noqonaysaa marka intaasan doonaya inaan wada inaan nortaydin la wadaago waxbaad barateen mutacalimiintii waddanka iyo waxay tihiin gobolka sanaag ra'yigiinii waan sugaynaa tekhnikskii aad dhalinayseena waa la sugaya imtixaanka ugu dambeeyana kaa wey halkaa taan kaga haro laakiin aada iyo aad ayaan idiin salaamaya waxaa kaloon doonayaa inaan u mahadnaqo walaalkay saciid axmed oonu maanta wadaqadaynay naga hor yimid wadaqadaynay aanu si wanaagsan u sheekaysanay nin fahmo badan oo su-aalo badan baan weydiiyey markaan wada qadaynay oo ku saagsan degmada iyo magaalada ku saabsan imise qof baa magaalada ku nool degmada intee baa ku nool communitiska bal ii kala sheegsheeg maaha qabiil uma jeedan laakiin anu tol baan isticmaalaa kelmadda tolnimada wax badanna waan ka qoray waxa u dhexeeya qabiilka iyo tolka qabiilku waa rag doqma ah oo isku abtirsado oday raaca wax kalena uma jeedaane waxay doonayaan hungur yaroo foolxun iyo dan yaroo foolxun marka dambena waa isaga kana uu leeyahy waa inaad erkay marka dambe wuu ka tegay waa isaga taasi waa qabiil faa'iida ay leedahayna ma jirto siyaasadana haddii qabiil la soo geliyo siyaasadda way huuraysaa huurada waa taqaanaa ya huurada way huuraysaa way xumaysaa way urisaa siyaasadda laakiin tolnimadu waa dad meel ku wada dhasha oo dantii wadaaga ilaahay ka wada baqa isku naxariista isku dembi dhaafa mustaqbalka iyo waqtiga adagna dagaalkeega wada gala kolka haddii aad bulbahanta tihiin haddaad warsangeli tihiin haddaad habar jecle tihiin haddaad habar yuunis tihiin haddaad gabooye tihiin intiina halkan degani ciddaad doonta ahaadoo iska ilaaliya inaad qabiil noqone tol noqda tol noqda waddankana sidaas inta iyada kale dhulka kale ka imanaysa somalilan way ballaarantahay ka imanaysana kolkaad idinku tol noqotaan umbadanna kana tol noo noqon kartaan haddii kale waxba isku noqon noqon kelmaddan waan ka hadli doonaa kelmadda ingiriisa ayay ku xidhan tahay oo kulmiyana bartanka u taalla laakiin halkaa antaa ku dhaafo walaalkay markaas saciid aada iyo aada ayaan ugu mahadnaqayaa iskuulkiina waanu isku raacnay anigu iskuulka weligay maan arag waan imid mar horaan imid ceergaabo markii waddankaan ku wareegayno si wanaagsan aada iyo aada iyo aada noogu soo dhaweeyon inay loobi karayn markaa ceergaabo aniga si gooniya ayay magaaladu igu ta wadnahayga ugu taallaa banaankaasaa loo soo baxay saddex meel magaalada meel ka baxsan anigoon weliga yaallahay waxna u qaban aadna aanu aqoon ceergaabo iyo dadkii sidii waxaan inanka ogii ahay halkaa saddex meel intay usoo baxeen laysa soo raacay oo lanu soo gelbiyo magaalada la keenoon khayriyadda intaanu halkaa si centerka casho wanaagsan lanoogu sameeyo ceergaabaawi ode sidaa loolulayo lanoogu tumayo ya soo rag iyo dumar maan iloomin harimaa deedee waa ode si kale u cilmiyaysanta waan arkay odayaal dhowr iyo toddobaatan jira oo sida isku rogrogayaan waan yaaban ku yihi markii dambe I can't believe these people are 75 years old but they were marka ma iloobi karo ceerigaabo daalena waan tagnay laakiin dayaxa maan tagay dayaxa aniga si gooni ayay maskaxdeeda ugu jirtaa waa saddex amuurood one waxa weeye dhalinyaro halkan ka soo baxday markuu iskuulku haddee wuxuu ahaa iskuul dhexe ayuu ahaa secondary mahayne intermediate iskuul dhexe ahaa dad badan oo ka soo baxay halka ayaanu wada galnay secondarygii camuudaanu wada galnay oo maxaanku rahay ama dayaxa u dhashay ceerigaaba iyo degmadeeda laascaanood bariga somalilan ka yimid ayaanu halkaa isku wada jirnay iskuulka kolka way inooga sheekayn jireen inaan arko dayaxo axmed ismaaciil xudaydi oo aan wareystoon interview dheer ka qaaday waad akhrisan kartaan journaalka la yidhaaho bildan international journal of somali studies waa 17 sannadood baan journaalka aymaka daabacaynay interview dheer baan ka qaaday axmed ismaaciil xudaydi intaan maraykan keenay oo theater weyn oo ilaa qaada 1,000 qof kamankii ka tumay isaga iyo dad kale oo la socda markaasaan interview ka qaaday wuxuu ila joogay 2 week gurigaygaan keenay waanu sheekaysanay interview baan ka qaaday taariikhdiisi iyo fanka iyo kamanka halkuu ku bartay oo cadan arrimaha caynkaas cabdillaahi qarshi uu barayo wuxuu igu yidhi kamankii ugu horreeyeen tuma markaan cadan ka soo noqday waxaan ka tumay dayax iskuulka dayaxa la igu yoran karto markaa taasina way igu jirtay yay nimanka dhalinyarada aanu iskuulka wada galnay secondariga 4 sannadood aanu ku jirno qaar aanu saaxiib aada noqonay khaasatan 4 qof oo aan aada u xusuusano 2 dagaaladii goday ay ku dhinteen ciidamaday galeen nin reer laascano maxamuud talaad cawar ba aanu aada iskugu dhaweyn
arinta saddexaadna waxa weeye kubadda ayaan anigu aada ugu wanaagsanaa anigoon faanayn. I was a very, very good soccer player. And marka waqtigeygii labada qof ee aanu tartami jirnay tiimkana aanu ku wada jirno oo haddii aanu wada socono anaan labada anaku dee anaan isyara xusulinaynaa aanu aada wax uga dhalin goolo badan dhalino oonu sheekh aada u garaaci jirnay. Sheekh baa ahay tiimka aanu had iyo jeer iska raacinay oo dee secondary schoolka kale sheekh buu ahaa. Waxay ahaayeen saddex nin oo aree ceerigaabay ahaayeen, laba way dhinteen, ninka kale weli wuu nool yahay. Maxamuud Salaad oo baagadan buu ahaa oo raf ah, nin dhulbaanto xariif aho, laakiin dee kolkaas kubadda la dhaaftana adigu dhaafi mayst. And he was one of the top students in the university and in the school. Mahmoud Salah, very top. Adi sahibna baan noqonay marka wuxuu noqday dadkii ciidamada galay markii secondary laga soo baxay. And sarkaal buu noqday dagaaladii goday 77-78 ayaa loo naxariistay oo ku dhintay. Labada kale kalena waxay ahaayeen laba nin oo iyaguna midna isna uu geeriyooday, wuxuu ahaa center half. Center halfku waxa weeye kubadda qofka control gareeya ee kala qaybiya ya ayuu ahaa center half baa la odhan jiray beriga iyagii. Marka Zinedine Zidane oo kale intaad bartanka fadhiisato dee kubadda inaad baasha qaybiso ayuu ahaa Cabdilaahi, nin aad iyo aad u wanaagsan, isaguna wuu geeriyooday. Iyo nin saddexaad Siciid oo isaguna ahaa koon uu ka ciyaar jiray, anuu number 9 baan ahaa, isaguna 7 buu ahaa. Marka koonahaas yaanu ka wada ciyaar jirno se siin jirnay kubadda, labadiina goolalkaanu dhalin jirnay. Marka taasina way igu jirtaa ilaa maanta. Oo markaan kubadda wadaba, anu kubaddan aada u daawadaa markaan Mareykan joogo, British English Premier League iyo World Cupka, markiiba waxay igu soo dhacaan nimankii aan kubadda wada ciyaar jirnay dhalinyarada yaa igu soo dhacda. Dayaxana markaa dee waa imajkii baa markiiba imanaya. Iyo dee iskuul maxaan kuraa dadka ka soo baxaya aqoonta aada iyo aada ugu wanaagsanahay. Marka inaan tago maanta waan arkay iskuulkii oo dee dagaaladii iyo burburkii ku baaba'ay intiisii badnayd oo imika dib u soo noolaanaya. Second wind ayaa ingiriiska la yidhaha. Kolkaad marathonka ordayso eed orodo 15 mile 18 mile eed daasho, qofka badinaya waa inuu helaa second wind, inaad mar kale injiinka istaarto. Marka second wind baa imika halkaa ka socota, aada u qurux badan. Secondary schoolna in laga dhigo. Aniguna waxaan ku yidhi dadkii anagu tagay engineerska, and I want to share this with you, anigoona iga ahayn ballan been iga maaha, waxaan ku yidhi markaad dhammaysaan iskuulka wax walba ay dhammaato, horta anu waxaan doonaya inaan soo noqdo oo halkaa maybe intan laba habeen iska joogo, aan lectureyo, waxaa ka akhriyo, aan isbarana caruurta halkaa dhalinyarada ku jirta. Laakiin waxa kaloon doonaya baan kuro iga ballana, markaad waxaa soo dhammaysaan albaabka weyn ee laga soo gelay, haddii aad u samaysaan calaamad weyn oo waqtiga ka adkaata, maaha wax yaroo waraaq iyo loox yar iyo barid dabaysho ay jijibiso fool xumaad, laakiin wax adag oo taariikhda gelaysa waxa la sameeya, dhagaxa lagu qoraa, dhagaxa la jebiyaa lagu qoraa. For example, haddaad taas soo samaysaan oo ay tahay New Dayaxa Secondary School, hoostana ay kaga taalo the basis of the old intermediate school, taariikh aad soo qortaan, waqtigii kaa la aasaasay hore, kana la aasaasay la furay, dad soo qortaan, wixii kharash ee ku baxata anaa bixinaya waan ku yidhi. Marka nimanka engineerska dhisaya arintaasa imika ballankaas ayaa noo yaala, and I hope they do. Aniga intaan hadaan noolahay waa diyaar baan u ahay inaan taa ka soo baxo badda manaan ku soo noqdo ceerigaaba iyo dayax. Waxa marka Saciid aada buu mahadsan yahay halka inuu igeeyay maanta. Baabuurkii aanu ashan sanood markaan imaado waddanka aan ku marayay baa markii ugu horreysay maanta waxoogaa yar bohola yarar baa meesha dito, iyo buuraho yara adagoo marka uu yaro leecay, marka waa laga shaqaynayaa, marka wehel weyn buu noqday. Marka waxyaaba badan baanu durba 4 saacadood wada joognay aniga iyo maxaanku rahay Saciid Axmed aanu isla soo marnay. Marka aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaan doonayaa Cabdishakuur inaan idin yara baro in yar. Cabdishakuur anagu isku family waanu nahay, aad iga yar yahay, laakiin waa nin wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland madax ka qaybta dadka dhagahala sida loola socodsiinayo adduunyada wax ka socdo, deaf language. Marka haddii imika halkan soo joogto, marka lagjarada waaweyn akhriya wuu soo fadhiistaa, wuu soo ag joogsadaa, marka isagaa u macneeya dadka dhagahala sign language kaas iyo taasina khabiir buu ku yahay, isagaa madax u abada departmentka education. Laakiin karti yaroo kaloo macaan aan jeclahayna wuu leeyahay, waxaan usoo kaxaystaana taasaa ka mida, waxa weeye kamanku si macaan u tumaa.
هذا المكان هو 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 very good halka an kaga haro introduction skit waxaan doonayaa caawa idin qor haliga waan soo gabagabeyn waxa laygu yiri dadka ku nool xeer gaabo en waxa waqtigi qaboobaha u soo galay kolka sagaalkii barka waxa ka dambeeyay way gariiraan way ku ordaan guriyoogi ay ku ordaan laakiin halka way dirantay caawa so I hope you will not feel any cold qaboobna daan waxa hadii sheegaya qabow de ma ogidinte waan ogahay oo de waa high altitude laakiin qabow waxa garyaqaana oo qofka ka yimid meeshan deganaa imka 23 sanad ka Minnesota leeyda saddex bilood sanadki December January iyo February inteeda badan maalin walba temperature ku zero uu ka hooseeya 10 degrees below zero 5 degrees below zero 25 degrees below zero yadabaylina ay la socoto ku qaadis kolka de qabow kolba halka joogto waan ogaayna halkani qabow de waa golis range ki de labor soconay ila bormiyo lugahan libaxle laakiin adaa doonaysan qabow inaad aragtaan fasax noogu yimaada January waxaan doonayaa marka caawa programka inaan aad u soo gaabiyo laakiin dhowr muradan taa waxaan doonayaa inaan ugu soo horeysiyo soo maqlamaysan xagga dambe ha inaan ugu soo horeysiyo faa'iidada ay leedahay doorashada faa'iidadeedu ma hayto qodobo badan oo dhaadheer ba qoran intaanan buuga u gelin laakiin caawaydiin wada sheegi maayo wax laga yaabo inaad horena u maqashin laakiin dhowr baan doonayaa inaan idiin taabto aad iyo aad muhiim u ah why maxaynu doorasho u gelin ما إسكون ده أنت موسم بيحب على دورنا يا عم عبد الرحمن بالا دورنا يا عم بس فيصل بالا دورنا يا عدك هلا قول مسوي وح كوين بقى كدم بيا ودور الشط وح كوين yes ما كدم بدي أقف إلا دورته ويت هاي حزب بينه النهاية قف بينه توصل لنا إلا دورته وحن فينا نعينه موسى يا إن أقوى وده قوله يسنو لكن أنت وح موسى كوين وي وح عبد الرحمن كوين وي وح بروفيسور سمتر كوين وي وح كل مية يا معاك وراه وضني iyo uud hadii la isku wada daro ka weyn weeye doorashadan macnaheedu iyo waxa ku jira halkan iyo imtixaanka ku jira taasan doonayaa inaan in yar aan isla fahmo ko doorashadu waxay markhaati ka tahay hadii ay si wanaagsan u dhacdo maxaan uga jeedaa si wanaagsan waxa weeye campaignku inuu saxareero qurux badan oo nidaam ku jiro oo ixtiraam ku jiro inay campaignku dhaco anigu waxaan ku ilaahaa dadka reer kulmay waxaan ku ilaahaa marnaba gelina inaad xisbiyada kale ka hadashaan uma baahnidin xisbiyada kale inaad ka hadashaan ka hadla waxaynu inagu qabsanayno waxaynu soo qabannay halka aynu ku socono qofka aynu dooranay amba labada qof aynu hor socda xisbigeenna waxaynu ku iibinayno aynu ummadda u soo bandhigno uma baahna inaynu ka hadalno xisbi kale looma baahno yaani geen ku ilaah soo dhammaad xisbiyada kale marka ay iska hadlaan hadday iska hadli waayeen adiga uun ka hadlaana ogow de marka waxa tahay qof ka horeeyo na soo tiigsanayo de marka dib u noqon maysid door maysid socodka dheeran ku jiran ka horeeyo waan joojinayaa dib aan u noqonayaa si aan kuula doodad you don't want to say that correct marka inaanu inagu ka hadalno mabda'eena vision keenna waxaan soo qabanay wax badan oo wanaagsan baa la soo qabtay iyo halkaan ku socon doorashadu marka waxay markhaati ka tahay ugu soo horeysa inaynu nahay reer Soomaaliland dad bislaaday oo iyagoo saddex xisbi ku kala jira dood adagi ay dhex mari karto iyaga oo is-ogol iyagoo is-ixtiraamaya iyo iyaga oo is-jecel haddana dood adag wada doodaya ilaa wax laga doodaya mustaqbal waddanku siduu yahay halkuu soo maray iyo halka uu ku socdo marka doorashadu waa inay noqotaa mid runta la isku sheego oo la wada doodo oo hadalku aad iyo aad u kulul yahay haddana hoostiisa ay taalo dad is ixtiraamaya oo isjecel oo waddan ku wada nool oo doorashada berita markay dhammaato dee haddana tallaabo cusub oo degeli doono dib la isugu soo noqon doono marka dad wada doodi kara oo aad uga doodi kara wixiisna soo maray halkaan taaganahay iyo mustaqbalka oo lala gabanayn dooda iyadoo ummaddu maqliso laakiin ixtiraam iyo isqadarin iyo quruxi ay ku jirto taasi waa ku
doorashadu faa'iidada kale ay leedahay waxa weeye in aynu nahay oo aynu soo gaadhnay meel distoorka aynu dhiganay ee ina xukuma qur-aanka markaad ka timaado iyo mabaadiida diinta islaamka ee aynu wadaagno adduunyadan se laysku xukumayo distoor baynu dhiganay inaynu noqonay dad distoorkaa aynu dhiganay had iyo jeer ixtiraamaya oo ku soconaya distoorkaasi wuxuu dhigayo haddii distoorka la jajabiyo marka dambe waynu isnicii waxaa dhici doonta dhibaatooyin fara badan oo aynaan u baahnayn marka dad ku kalsoon distoorka ay dhigteen oo macnihiisuna markaa uu yahay inaynu nahay dad u bislaaday inay isxukumi karaan governing ourselves inaynu isxukumi karno oon cid kale ina xukumayna inagu aynu isu xukumayno taasina waa arrinta labaad arrinta saddexaad ee distoorku au yahay doorashadu ay qiimo weyn u leedahay waxa weeye is-xukunka dee waxa weeye markaa inaad doorato dadkii ku xukumay dadkii ku xukumayay iyadoon cid kale madaxayna soo faragelin iyadoon cid kale arrimaheenna walaaqin intaynu wada doodno qof walba deetana subaxaa intuu tooso bisha November 13-keega codkii uu dhiibto oo aynu noqonno dad ku kalsoon inaynu is-xukumi karno inaynuna maxaynu uga soo noqonay arrimihii soomaaliyeed haddaynaan is-xukumi karayn marka markhaatigaas wuxuu noqonayaa mid miisaan weyn soo kordhiya arrinta aan raacinayaa taa waxa weeye oo aada iyo aada aniga xaggayga qiimo weyn u leh aan rajaynayana inaad ila garataan intayna dhegeysanaysa 40 million ee somalilandna dibad iyo waddanka gudihiisaa joogaana aynala gartaan waxa weeye arrinan ka yar taabtay markii hore oo ah inuu doorashadu ay ka tahay markhaati inaynu ka soo guurayno waa tallaabo dheer iyo socod dheer oo safarka lama dhigi karayo ma dhowa laakiin inaan ka soo guurayno waa continuing process inaan ka soo guurayno soomaali waxa baabiisa doqonnimada soomaali baabiisa inaynu ka soo guurayno oo ah reehebel saada garmaysa maalma aan dad wareysanayay waxaa laygu yidhi somalilan dhibaatooyinka ugu waaweyn reer muqdishona koonfur ee soomaaliyana way markaana wada dooda nacaynkaas ay guuraan waxay guraan samatar waa adigana nacay naga tegay hey laakiin dee halkeenaad tagtay reer somalilan dad ku noqotay laba amuurood unbay hayaan waa dooda markay soo jeedinayaan maxasan ku yidhaa maxay tahay labada amuurood samatar oo labada amuurood baa tid waxa aad u tegaysaana waa labada amuurood unbaad arki doonta maxay yihi reer somalilan qabiil iyo waan goosanay labada unbay hayaan waa kaloo hayaan ma jirto qabiil rehebel oo deedal si kala sasarifayade iyo waan goonay amba waan goosay I don't think that is the full truth dee waddanka waan aad baan u dhex maray waddanka dhallinyaradeedii baan jaamacadaha in badan isku soo arkay madaxdeedii baan arkay dadkii reemaadiyahan arkay maanta markuu baabuurku nala yara fadhiista hadda ya inan baan yaa soo yimo dee yaaban oo 18 jir baan habi wuu yaaban yahay halkiibu soo fadhiisto wuuna daawanaya waan u tegay isan ku yidhi magacaa maxamed bi ay maxamed bali war maxaad qabta gel jiran ahay geelaan jira okay markaasaan ku yidhi su-aalaan ku hayaa dhankaasuu eegaya markuu ila hadlayo xaggaasuu eegaya geel jiran ahay he doesn't know there he's not sure who I am and why I'm asking these questions markii dambe waan isfahmay ii waran baan markaasaan ku yidhi familigaaga iga warno kolkii markaasuu iisoo dhaadhacu yidhi reehebelo caynkaas ayaanu nahayo geel dhaqataanu nahayo kolka abaarihii iyo wixii baanu kan halkan ma degna buu yidhi abaarihii baana keenay marka dhulkan ayaa weli dooga iyo biyuhu ku wanaagsan yihin halkanaanu sidaasaanu u joogna waa sheega eg taasi dee waa tolnimada oo dee haddii kale ma wax odhan cirkan ka soo dhacay dee family buu ka yimid qoyskaasi family kaloo ku xidhan yahay taasi waa tatacaarafu qur-aanku inaad dee laysbarto dee ayaa iyo taasu tahay soo hadda garmaysa laakiin markay siyaasadoodo qabiiladu markay siyaasadoodo nacasnimo aan hore loo arag bay keentaa saada garmays nacasnimo aan hore loo arag ayay keentaa oo wax walba burburisaa sida asidka u cunta soada maad kolkaa waxaynu ka soo guuraynaa waxaa laynagu xamanaya dee laleeyahay dee qabiiyaladuunbay yaqaanaan reer somaliya wax kale ma yaqaanaan waynaynu ka soo guur socodkaasina wuu bilaabmay in laga soo guuro aad iyo aad ayuu socodkaasi u gaabinayaa laakiin in laga soo guuro xaggaynu u guuraynaa markaan ku soconna dee waxaynu u guuraynaa waktigii dheeraa ee qof walba au ahaa reer somalilan citizen ee loo dhan axmed samatar waa nin samaroon
إذا نالك هاي كحر مش وده نكا حويس كمان هنا وده مكا حق عاد دكان قلبات كي محمد نسكون هيدي واري عارف هن محمد نسكون هني مكا سواد دكان مش يلا إذا حمد سمتر ها وأنا في سومالند سيتي تنو في سومالند وح كلا وح ويحول لي ما دده إذا ميسك الصور دكتا أخلاق ده هي بدت هذا يوحى قبضته يوحى تين إلى النقط سواد ما مركا وح كم we are moving from the age of tribalism to the age of citizenship. Citizenship. I want to ask you what can you? Had they not citizens with the Nokon, that was a law, what then, or Mabda, I was a high star. What then can not dismiss my civil wars, or some no way, Imandon, Angora, Imadamba, Waha, Imoka, and there's no way, Kaladan Dora. So at the Grimis, Inti and Wahan Kadan Karanawa is Kagaya. This is very, very important. See, I see Inti is Bieduna, why in a hostaka Harikan, Kima, I led the high citizenship. هدي سيدين لي ما دانوا إذا قالوا ده رياض لا أبرج على الدي حكنا لوبي ولا يبغى شري قالوا إيش أبريون قالوا حالي هذا ما هدي الله إذا يراهم واسنتي ولا ينوى ولا قيا ولا ينوى ولا قيا مركز دمبرة وين عني ودن كانوا وين بابين إذن كانوا particularly the young educated people like you it will destroy your future it will destroy your future I can guarantee you that تحسين هالك أنت لا دين مركز دورة شدو دقيستا سدح الحزبي ما ده حدو هذا دقيستا dalinyarada oo dhageysta professorada oo dhageysta soo dhamaad gal mid walba idinkoo maskaxdiinu furantahay dhageysta then make up your mind yeah and then vote soo dhamaad gal anigu anoon hadalka ku dheeraanay yaani in reeso meela marka qaar kood aynu baan bislayn ayaan idin sheegay when I was a little boy very little boy in the early late 50s na early 60s aniga aabahay gabil iyo adeerkay وأباهي ولالكي أوكي رسول دانكا دودا أذك بأقل كهذا يهبين كده حمرج أنو أنا كعرور من يابان لا واحد كوالي most of it we didn't understand very good them band the مركان secondary school كيو حق النبان even out there so we did know and fam ما هاي كدودا يعني I mean every day they were debating in the house sometimes very fierce at the end أباهي يهو يدي واحد نو هاي نانكو مركان دم بان غرنا يا دم مركان مان غرنا His biggie law in Jere NUF, National United Front. One horse or the Nin Adia Adia Adresomela, Yomoto Somalia, Melkestad Jute, Kimuin Kule, or are one of the greatest Somali people to come out in the last 70, 80 years. Michael Mariano, Ayamadahanoha, his biggie, NUF. Abai Yehoyedi, his biggie San Kuchu. And the kids will go with them wherever they go. aniga adeerkayo aabahay ka yar oo suldaanka community-ga ahina SNL bo oo maxaan raaciga hal ayay wax isku shubtaan oo meel ka sheekaystaan oo meel ay isla marmara su'aal de karmis doodaas aad taagnay yaa ee ma marka halkana calankiinu ka taagan yahay kulmiye halkana calankii uu ka taagan yahay wadani halkana cuud uu ka taagan yahay oo laga yaabo inay faa'intaas isku faamli yihiin waxay taasi markhaati ka tahay inaan soo bislaanayno dimuqraadinimadii inaan baranayno qabiilkii oo soo yaraanayo waa haday xisbiyadu dhab yihiin oo dadka ku mudayaan erbadii citizenship ee tisunta ahayd aan lagu muday marka taasina waata waxaynu ka guureynaa waqtiga kaas aanu guurnaa waa waqti dheer ma dhammaanayo generations laakiin inaanu xisbiga kulmiyana wuxuu ku kalsoon yahay wadadaas intay taagtay u tahay inaan dadka u soo horkacayno and final two points doorashada qiimaha ko talaba waxa weeyii doorashadu waa inay noqotaa mid campaign-ka imka bilaabmaya uu yahay mid xundurtiisu ay tahay waxa wada ay tahay issues-ka waddanka horyaala arrimaha waddanka horyaala maxay yihiin ma tu yaro dan yaro shakhsi aan ba group ay wataan ba mise waa arrimo ballaaran program-ka halka aad ku arki doontaan caawinaad inta taaban doono waxaan ku kalsoonahay inaanu soo dhigayno critical issues somaliland man to real arimaha culculus ee somaliland horyaala wax badan la qaar kood laga soo qabtay wax badan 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 ay hadeen for many years to come not just the coming 5 years for generations I marka doorashadu inay noqoto mid ku urursan issues ka waaweyn ee ummada horyaala hadii kale hadhigaysanina dhagaha ka xidho hawlihiina kala qabsado ay aniga yarad and finally doorashadu waxay markhaati ka noqonaysaa in adduunyadii way sugaysaa Soomaaliland sidaas laynoo soo eegaya whether you live in Eregabo or Las Anod or Zeyla or Burco
noqonaysa eegay anu maalin dhawad waxaan la kulanay magaalada Hargeysa saddexda xisbi baa la yidhi soo kaxaysta musharixiinti baa la yidhi laba qof adiga iyo laba qof oo kale soo kaxayso marka aniga iyo Jamaal Cali Xuseen ayaa Muuse yidhi raac okay raac xisbidii kalena dad bay soo kaxaysa meeshi baa nimid hodeelka la yidhahaan baastoon waxa meesha soo fadhiya oo casumadda soo bixiyey Finland waad garanaysaan Finland Sweden Denmark, Great Britain, European Union, and I think one other country. Intasahay. Nairobi iyo wax dhulka salaagay. Waanu fadhiisanay meesha. Waxa yiraahay markaas hadalkii noo bilaabeen, deeyaga casumada keenay, hadalkii bay noo bilaabeen. Waxa yiraahay annagu maanta ma doonayna wax kale inaan idin kala hadalno. We don't want to talk about anything else. No, sheega ina diyaar u tihiin saddexdii xisbi hadaa tihiin. Doorashadani inay dhacayso. si cadaalad ay u dhacayso transparent wixii ka soo baxa aad ku heshiinaysaan la isku gacan qaaday oo sida waddanka dabadeedna dawlad cusub ay ku dhalinayso anagu taasan doonnaa inaan maanta idin kala hadlo wax kale we are not interested now hadaba leeg marka adduunyadii baa sugeysa ree Somaliland inay doorasho waa imtixaan doorashadii inaan doorashada ku faa'iiso haddaan ku faa'iisnaan anigu waxaan la sheekaystay laba qof oo safiiradii la socday ayaa markii dambe midii ma wada hadli karnaayo haayo koonaan iskula yarba waxay igu tidi gabadh waxay ingiriis waxay igu tidi sabatar horena waa la igu yiri European Union ka qofka uu jooga Soomaaliya ilaa wali qoloftaasina wali ku hoos jirnaa ma ogtahay oo Soomaaliya ayaa oranaya soo hadda maad gaar halkan Hargeysaan oo ambassadorka kalena ku sheekaysanay markii book fair-ka Hargeysa la furay labadu waxay igu yiraahdeen dhageyso haddii doorashada aad si wanaagsan uga soo baxdaan campaign-ka maalinta la tirinayo maalinta codka la diibayo tirada go'aanka ka soo baxa waa kuwaas darajooyinka haddaad si wanaagsan uga soo baxdaan albaabo faran iyo doodo cusub baynu wada yeelan karnaa reer Somaliland European Union-ka caynkaasay ugu tidi gabadha Ingiriiskuna caynkaasay ugu tidi dad badan oo kolon England kusoo arkana caynkaasay ugu yiraahdo dowladda Ingiriiska ku jira Mareykanka in badan baa sidaa u fahamsan waa muftax bay inoo noqonaysaa meelo badan aan ku furi karno haddayse inaga kufto waxay igu yidhaaheen ya kuwii hore albaabadii hore xidxidnaana qufulo kuwii hore ka waaweyn ayaa lagu jibin soo maad gar kuwa cusubna waa hoosaanu ka xidxidhi marka it is that critical in terms of international relations taana inaan isla garo halka aan doorashadii kaga tago anagu haddaanu nahay xisbigii kulmiye horena waanu idhitan saddex su-aalood ayaa hoosta ka fadhiya waxa xisbigu kambeynka aan ku gelayay waxaanu nahay haddaanu nahay xisbigii kul ma aha uun inta la toosay maalin la yidhi ha wadada ceerigaaba iyo isku xidhaa burco maxaa ku dhahayay oog in laami laga dhigo yes that's good but that comes later saddex su-aalood ayaa base u ah xisbigan kulmiya two saddex su-aalood waana saddex su-aalood oo dadka reer Somaliland ay isweydiinayeen at least the last 26 and a half years if not earlier lix iyo labaatan sannadood iyo bar la isweydiinay kolkaa xisbiyada kala weydiiya dee su-aalaha foundationka idinihii maxay yihiin anta qiyaasta halkaa ka qaata saddexda su-aalood maxay yihiin su-aal number one waxa weeye yaynu nahay yaynu nahay waa la isgaranayaa ceer ceerigaabo ree boorama ree gebiley ree laascaanood ree caynabo iyo okay laakiin as a collective yaynu nahay ma magaalooyin isku soo biiray iyo daabiyado isku soo biirbiiray un baynu nahay dee mise ruux kale ayaa inagu jira saada maad gar yaynu nahay waa arrintan ka hadlayan idin lahaa citizenship walkaa inaynu sii dheerayno waxa isku qalbigeenna iyo maskaxdeenna isku xidhan in la sii dheereeyo waa inaynu macnaynaa taas xisbiguna xisbiga iyaga ma xisbiyada kale ma socon karaan bay aniga ila tahay waxa idinka iibinayaana waa badeecad khaysa haddaan su-aasha caynkaasa anay hoosta kaga jirin oo aad tahay in la macneeyo dadkani waxa ay isku yihiin reer Somaliland waxay isku yihiin maxaynu isku nahay haddii kale dee waxayna sugaysa dee baashi dabada dheerayd dee daayeerka ayayna sugaysa reebel ayaana taasayna sugaysa soo hadda garmis kolkaa intaasi yaynu nahay identity-ga aynu leenahay maxay tahay as a community citizens taasi waa mid su-aasha labaadna waxa weeye
maxaa inagu kalifay reer somaliland haddaynu nahay calankii inagu aynu dhalinay, dhagaxii ugu horeeyay aynu dhignay wadajirkii soomaaliya iyo somaliland oo unionkii republic ahaa, kuwa kalena u yeedhanaya, maxaa inagu kalifay inaynu nidhaahno wayna kharajin weyday, ana waxayagii waanu qaadanay, allah idin gargaaro nabadgeli. Maxaa inagu kalifay? Tana waa in la macneeyo, hoostay kaga jirta. Soo degar mays waa su-aalaha dhaqaajinaya. Dee kulmiya number two waa su-aalaha dhaqaajinaya, waana su-aalaha isweydiinayan dadka reer somaliland. Nin walba dhan buu keegaya, qof walba dhan oo ma dhamma qisadaas iyadoo buuxda ma dhamma. Khaanado badan baa laga eegayaa, laakiin waa la ysku wada dardaraa oo laga soo saaraa da markaa complete picture. Taasna waa tan. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, haddaynu nahay reer somaliland yaynu nahay waa su-aasha hore. Maxay nagu kalifay wixii aynu dhisnay, aynu geynay hadiyaddii ugu weyneyd inaynu ka dhaqaaqno maalin gooni? And then the third question waxa weeye, who do we want to be? Maxay tahay, maxaan ku dhahayay, riyada maskaxda ku jirta iyo qalbiga ee aynu doonayna inaynu noqono? Sawirka halkan ku jira ee halkan ku jira aynu doonayna inaynu noqono 5 years, 10 years, 20 years, 30 years, 50 years, 100 years, maxay tahay? If you don't have that dream, yeah? Haddaan anu camuud markaanu ku jirnay secondary schoolka, waxaan ku oran jiray, way kuu sheegida, way nooliyinde dadkii intoodii badan, markaanu secondary ku jirnay form two aan ahaa, ayaa markaa kubaddaan ka soo noqonay, la casheeyay homework yara aan dhamayn ayaanu sheekaysanna. Markaas anu waxaan ku oran jiray, waa la xusuusiyay maalin dhaweyd, nin la yidhaha General Cabdisamed, maxaan ku dhahayay, oo general ciidamada Somaliland ka noqday oo aada iyo aada fariid u ah, oo reeshekh dariiqo dariiqada ayaa nasoo uriyay maalin dhexdaasu. Markaasuu isku keenay inta iyada nool ay weli Hargeysa joogta, waasuu i xusuusiyay. Wuxuu yidhi, waxaad nagu odhan jirtay intaa timaado, intaa warqadiya soo qaado, idhegeysta ha, waxaanu nahay dee waa 15 years old, yaa idhegeysta ha, maxaa waxaan doonayaa inaan idaacadda ka hadloon broadcaster noqday, idhegeysta warkii baan akhriyaya, yaa soo degamis, yaad nagu odhan jirtay. Wuxuu yidhi, and we were tired of you because you were always doing this to us. I became that. 17.5 years old, xamar baan tagnay imtixaankii idaacaddaan galnay, waxaanu ku galnay 77 qof, dadka qaadaya waxay ahayn qof reer somalilanda ku jiray waxa qaadaya, inta kale waxay ahayn dadkii reer soomaaliya, maxamed xaashi cabdi, ninkan la yidhaha maxamuud xaashi walaalkii oo ka weyn ayaa ahaa markaa one of the senior maxaan ku dhahayay officials of the minister of information. Saddex nin oo reer waqooyi aanu imtixaankii ku helnay, axmed ismaaciil samter number one baanu, two wuxuu noqday siciid cadaani nin la yidhaha famous noqday markii dambe, weli xaaji cali nin la yiro markii dambe isaguna famous noqday, ka hadli jiray arrimaha sportska iyo waxaa commentat dhawaan buu ku dhintay berber riwaayad. Waxa halkan igaga jirtay arrintaasoo inaan mudiic noqdoon idaacadda ka hadlo ya la yidhaaho, ima kale waxaad maqli doontaan warkii idin akhriya axmed ismaaciil samater way dhacday. Qolkan waxoogaa reedii muqdisho ka shaqeeyay 9 bilood ayaan isdii yaan ku yidhi anoo 18 jir wallaahi markaasuu noqonay, yaan ku yidhi waxaan doonayaa oo maskaxda ku jirta b b c da ugu caansan oo soomaali oo dhamme aad u dhegeysta, I want to go to the b b c inaan broadcaster b b c da ka noqon. Soo dammad imtixaan baan la galay dad waaweyn oo maxay qaarkood director ahaayeen idaacaddu, yaan la galay 18 not yet full 18 years old imtixaankii baan b b c da batay ya 2 bilood traininga markii dambe halkan oo gebil baa laga dhegeysanayaa, halkani waa b b c london saacaddu afrikada bari washington iyo barki, imikana waxaad maqli doontaa warku idin akhriya axmed ismaaciil samater. Way dhacday waxaa deetana b b c baan ka shaqeeyay 4 sannadood iyo 3 sannadood iyo bad, waan ka yardaalay warkii la akhriyay, goor walba jaraaidkii waxbaan akhriyayay, levelskii baan waxbaan arkayaa, warka ka dambeeya waay waxaan ay u dhaceen warkana sheegaya maxaa dhaliyay, waan ka jawaabi kari waay inta yarana qana way kolkaasan siri waxaan doonayaa jaamacad inaan galo ya waanan haysta basiski gc jaamacad inaan galo. Sidii baan deetana Maraykan ku tegay, Maraykan oon cid iga joogin, cidna aanan ka aqoon ayaan isku qaad safaaraddii Maraykankaan u tegay, gc di baan u geeyey, jaamacad baan doonayay inaan galo, jaamacadaha meel kale taqana waa konton state baa waddanka ku nool, waxaan ku 4 kun oo jaamacad baa ku yara, meel midna ma aqaano ma midna wa, laakiin nin ay adeer ahaan jiray ayaa master's degree economics ka soo qaatay jaamacad la yiri ku taala Wisconsin, kolka halkaasaan doonayaa inaan tago. Ma sidaas ahaa,
nolosha waa mooyi tabadeed.